وحمقاذا نيروبيا حرمتو تلقا كين يالوغو غبطي مناصبات بلاران او لغو دافورا يي اروركا يسكو حيركا حيرك صاحب تنما اي بارنماكا تلقاني كين يا اي سومالي لانا اي كوبو هوبين اي مركا مقعيسا لسو قابي اللو يقانو كوكاس مناصبات دانيو اي سوقا من قابيين اروركا كوكاس غرب كيسا بارنماكا تلقاني كين يا او كاشانا يا سفارت سومالانا اي كوليا دخاي تلقاني كين يا ايا نقونا يا مراها اي كتاغين بارنمان كم بدحلت كي سوو دمادي اي جمهورية دا سومالي لان اي مكا حلقا كسي ديگا يا اورور كان هراو لسان استاي بارنمان كدالكا كينيا لغو مقعابو كوكاس مناصبات دان ايا وحكا سوقيب غلي انكا بدان شان اي طبان حلبان او كاترسان مدنياشا غلاها وكيلادا دالكاني كينيا او دياشا اغالكا سري اي دالكاني كينيا سيني تروخ ايو حمنا كميدا دومياشا غبلادا دالكا كينيا اي لو يغان نو غفرنكا ايو مسوليكا لأو كسعودا دالكاني كينيا وحاسدو كلادين عسومالا نكا سوقيب غلي حفلة داسي وسير كحيانكا وسارة دا الرماها دي بدا يسكاشيغا عالميغا احنا كسيسمها وسيركا وسارة داسي ليبان يوسف مسولين بدان او تشغدا وسير المهر اوغا سوقبتاي جمهورية دا سومالي لان سفيركا سومالا نفريا دالكاني كين يا باشا عول حاج عمر يسيدو كلي كحيان كيسا شرمارك احمد محمود يسيدو كلي مرتي شرف كلي او قيموخ اي قايب بدان كله بلشادا قيقا سومالي لان انتهي سعوتي مناسبة داسي ايا وحال قاسي هيسو يعيارا يسكو جرع يارا رغميدا كسو جدي غار كميدا فناني تكون نول مقالة دا نيروبي مناسبة دان او هيد مناسبة ديوغو ينيد ابي دي مدن اياشا قولاها بارلمان كدالكاني كين يا اي كوبر برستاغان دالكاسي سومالي لان تاغي ربو دا يسكاشينا وغو موجيان قوفا غارا او اي كو يديش هاي ورباهين تا محالي اهي تعالمي غا اي كهول غلا دالكاني كين يا اي اغو دمان تود با تي اسكو ميدا وغو بغا دي دورشا دي دوان كدع دي دالكاسي سومالي لان كونات المامي مي تاريخ يا انو هرسي دي كرتا دالك جمهورية دا سومالي لان اني سف دود او هانتان احتراف وحا او اي مددير هادين ايين مناسبة دان او دمان تيد باكو بحسن لغة دا انجريسي غا او انو دين سو دين دونو ايه دو اسكودان ايا gabagabadii kulankaasi waxaa tiifiga qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee ka howlgala magaalada Nairobi nuxurka iyo ujeedada kulankani ugu soo koobay safiirka Soomaaliland fadhiya dalkani Kenya Baasha Cawil Haaj Cumar iyo sidoo kale wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Liban Yusuf maanta runtii farxad weyn bay halkan ka ahayd Nairobi in lagu dahfuray xaflad lagu soo bandhigay ama lagu soo bandhigay xildhibaanada Kenyan parliament ka iyo aqalka sare ee iyagu markaa caucus ama sameystay urur ay ugu yeereen ururka xildhibaanada Kenya iyo Somaliland oo muhiimadiisu noqon doonto runtii in ay ka shaqeeyaan ama u hawlgalaan sidii ay uga shaqeyn lahaayeen una horumarin lahaayeen isla markaana u xoojin lahaayeen xiriirka u dhexeeya Kenya iyo Somaliland dhanka kalena ay u soo bandhigi lahaayeen qadiyada reer Somaliland ee ah itiraaf buuxda inay hesho xaflad daafinta waxa ka qayb galay oo dalkii nooga yimid kusimaha wasiirka khariijiga Liban Yusuf iyo mas'uuliyiin fara badan oo xildhibaana ah oo ka socday baarlamaanka Kenya iyo aqalka sare ee Barasaabi gobolada dhowr gobol oo Soomaalidu ku waa musha ah ee Barasaabi ku xigeeno mas'uul madax kale oo dowladda Kenya ka socotay jeedadeena runtii waxa ahayd in dahfurka ay qolada Kenya baarlamaanku ay soo bandhigayeen oo laga wada qayb galay aad iyo aad bay si qurux badan ugu dhacday mas'uuliyiinta halka ka hadlayna dhamaantood u hambalyeeyeen bulshada reer Soomaaliland madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana ku xigeenka labada aqal aqalka baarlamaanka imi waqtigiisu dhamaaday iyo ka cusub ee imi ka soo gelaya waxa runtii xusid mudnayd ee mas'uuliyiintaasi ay hoosta ka wada xariiqeen horumarkii badlaanaa doorashadii wanaagsanayd ee quruxda badnayd ee si wanaagsan inoogu dhacday doorashadaas oo ahayd mid caalamku hambalyeeyay maantana xildhibaanadii meesha ka wada hadlay dhammaantood ay hoosta ka xariiqeen inay tahay mid maanta u hersoodi karta ictiraafka Soomaaliland iyo wixii ay soddonkaasi noo soo halgamaysay waayo dadkii halkaa ka hadlay waxaa ka mid ah dad mas'uuliyiin ah oo ka qayb galay oo observers ka ahaa oo ka warramay sida doorashadu dhacday waxayna dibkood sheegeen oo ay hoosta ka xariiqeen inay ka horumarsanayd oo ka qiimo badnayd doorasho badan oo dammada horay u maray ama isku sheegay dimuqraadiyadeena horay u jiray ay qabsan jireen Soomaalilandna ahayd doorashay waxa ku baxay dhaqaalaheeda iyo dowladda Soomaaliland qabsatay awooddeeda marka la eego iyo waxa u soo baxay ahayd wuxuu aad u weyn dowladuna tahayna hambalyeysa ictiraafto waxaanu xaflad runtii si heer salaad loo soo agaasimay oo ay soo abaabuleen xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Kenya oo ay ka soo qayb galeen madaxda dowladda Kenya haday yihiin kuwa governorska countyada kala duwan ee Kenya xildhibaanadii hore Kenya wasiiro
iyo dad kale oo sharaf leh oo ka tirsan dawladda Kenya xafladan iyo event kan ujeedadeedu waxay ahayd in Somaliland iyo Kenya xiriirkooda la sii xoojiyo oo xildhibaanada maanta kontonka ka badan ee ka soo qayb galay xafladda ama forumka isku xiri doona Somaliland iyo Kenya ay hormood u noqdaan sidii loo wanaajin lahaa ee halka maanta uu taagan yahay xiriirka Kenya na kor looga sii qaadi lahaa runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xafiiska Somaliland ee Kenya oo hawl weyn ka geystay abaabulka iyo isku dubaridka forumka ama caucuska Somaliland baarlamaankeeda iyo baarlamaanka Kenya ay isku xirmayaan si ay contribution iyo muxuu ahaayay ay waxtar ugu yeeshaan xiriirka labada dal dhanka dhaqaalaha iyo dhanka siyaasadda labadaba waa qayb ka mid ah diblomaasiyadda casriga ah in baarlamaanada dalalka saaxiibada ah ay xiriir sameeyaan si xiriirka guud ee labada dal u wanaagsanaado labada dal executive-kooda ama laamahooda fulinta ay uga caawiyaan in xiriirka labada dal runtii meesha uu maanta taagan yahay kor looga qaadi lahaa xaflad runtii si aad loo soo agaasimay ahayd xaflad lagaga hadlayay inta badan guulaha ay Soomaaliland gaadhay ee dimuqraadiyadu ka mid tahay ee dhaqaalaha uu ka mid yahay ee nabadgelyadu ka mid tahay ayay ahayd Cabdullaahi Cabdi Cali warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland magaalada Nairobi